kulanti wacan daawadayaal ku soo dhowaada wararkeenna habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah: jabhadda TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay gudaha ay u galayso Eritrea iyo deegaanka Axmarada, isla markaasina ay la dagaalamayso ciidamadii deegaanada Tigreega ku soo duulay ee dib u kala galay Eritrea iyo Axmarada, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Geeta Jowreedha. Dhinaca kale, ciidamada Tigreega ee la baxay TDF maanta iyaguna waxa ay galabta la wareegeen magaalooyin waaweyn oo horle oo ay ku jirto magaalada qadiimiga ah ee Aksuma. Dhinaca kale, xisbiyada Axmarada ayaa si adag waxa ay uga soo jawaabeen hadalka ka soo yeedhay jabhadda TPLF ee ku aadan inay weerar ay ku qaadayso deegaanka Axmarada iyo sidoo kale dalka Eritrea iyo faahfaahin ku saabsan. Dhinaca Soomaaliyana, wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan inay jadwal doorasho oo cusub iyo go'aano kale oo horla laga soo saaray shirki ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo, kuwaasi oo uu ka dhigay wasiiro ka soo kala jeeda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo magacyadooda faahfaahin ku saabsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo hadduu Alla idno ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Sidaad warkeennii hore kula socoteen, daawadayaal gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, habeennimadii xalayto ama shalay galab waxaa si rasmi ah intiisa ugu badan la wareegay ciidamada la baxay TDF ee kasoo jeeda isla gobolkaasi Tigreega, iyaga oo ka qabsaday ciidamada militariga Itoobiya oo ay kaabayaan xulufada Eritrea iyo ciidamada gaarka ah ee kasoo jeeda deegaanka Axmarada. TDF ciidamada la baxay ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega ayaa waxay sii wadaan howlgallo ballaadhan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ah ee ku sugnaa 8 bilood ee lasoo dhaafay gobolka Tigreega, iyaga oo ilaa iyo hadda magaalooyin waaweyn oo horle dib ka qabsaday galabta, isla markaasina ka saaray ciidamada huwanta ah oo iyagu gacanta ku hayay magaalooyinkan oo ay ku jirto magaalada qadiimiga ah ee Aksuma. Sidoo kale, magaalooyin kale oo isla deegaanka Tigreega ah ayay maanta qabsadeen ciidamada TDF ama xoogaga difaaca ee gobolkaasi Tigreeya. Qaabka ay wax u socdaan ayaa aad loogu mashquulsan yahay, iyada oo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea iyo weliba kuwa gaarka ah ee Axmaradu ay ka sii baxayaan mar walba oo ciidamada Tigreegu ay soo dhowaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin ay u sii banaynayaan, iyada oo ciidamada Tigreegu ay gacanta ku dhigeen hubkii, agabkii iyo maxaabiistii horey looga qabtay ee yaalay gobolka Tigreega. Magaalada maqale ee caasimada gobolka Tigreega oo TPLF ay mar kale gacanta ku dhigtay ayaa la sheegay inay hub iyo agab militari oo aad u tiro badan ay ka heleen oo ay ku jiraan kuwa iyaga horey looga qabsaday. Sidoo kale, ciidamada Tigreegu ayaga ayaaba shaaciyey inay gaadiidkii dagaal ee ugu tirada badnaa ay gacanta ku dhigeen. Ciidamo badan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku biireen kuwa Tigreega, kuwaasi oo horey uga mid ahaa militariga Itoobiya. Kadib markii xaaladdu ay qasantay, ayaa wajiyo cusub oo badani ay soo baxeen. Ciidamo ayaana lagu soo warramayaa inay xoogaga Tigreega ay ku biireen. Lama oga inay kuwa hayb la wadaaga ay yihiin iyo inay yihiin kuwa kale oo ama horey xidhiidh lahaa ama hadda markii jabka ciidamada dowladda soo gaaray uu bilowday ay xaggaasi isaga diga rogteen. Ciidamada Tigreegu waxa ay sheegeen in howlgalladooda ay sii wadayaan, isla markaasina ay ugu horreyn gacanta ku dhigayaan meel kasta oo ka mid a khariirada ama xuduudaha Tigreegu la wadaago deegaanada kale ee dalka Itoobiya iyo weliba dhinaca Eritrea. Dhinaca kale, afhayeenka jabhadda TPLF oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay tallaabi doonaan xuduudda Eritrea iyo weliba midda Axmarada, isaga oo sheegay in howlgallo ay ka samayn doonaan gudaha waddanka Eritrea iyo gudaha dhinaca deegaanada Axmarada. Geeta Jowreedha oo afhayeenka jabhadda TPLF oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu u sheegay in ciidamadooda dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ay gudaha u geli doonaan waddanka Eritrea iyo deegaanka Axmarada si loo baxsado wax uu ku tilmaamay cadowga ku soo duulay deegaanka Tigreega haddii loo baahdo. Waxa uuna sheegay in ciidamadoodu aysan istaagi doonin ilaa oo ay sifeeyaan gobolka Tigreega, isla markaasina ay gudaha u galaan deegaanada Axmarada iyo dhinaca dalka Eritrea oo uu sheegay in ay yihiin dhinacyada cadow ugu badan uu ka soo duulay. Geeta Jowreedha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in bartilmaameedkooda koowaad uu yahay in hoos loo dhigo awoodda cadowga. Waxa uuna sheegay in dadka Tigreega ee dhibaatada badan la gaarsiiyey ay doonayaan in beesha caalamka ay ugu yeedhaan inay soo gaadho si loola soo gaaro kaalmo bini'aadminimo, isaga oo sheegay in xasuuq xadda ka baxsan 8 bilood ee lasoo dhaafay uu ka dhacay gobolkaasi Tigreeya. Ciidamada ka dagaalamaya Tigreega ee la baxay TDF oo ah xoogaga difaaca Tigreega
ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladooda ay sii wadi doonaan ilaa iyo kama dambaysta, iyada oo sida ay ku dhawaaqeenba sheegay inay gelayaan dalka Eritrea iyo dhinaca axmaarada. Arrintaasi oo si weyn la yaab u noqotay iyada oo aan la filaynin haddii gobolka Tigreega ay gacanta ku dhigaan inay meelo kale xilligan in ay uga sii gudbaan ay hanqalka u taagayaan, ayuu hadalkani ka soo yeedhay xoogaga difaaca Tigreega la baxay. awoodani xaddaafka ah ay la soo baxeen xoogaga Tigreega ee ay ku baxsanayaan ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa Eritrea iyo weliba kuwa gaarka ah ee axmaarada ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacinin meesha ay ka timid, balse waayihii u dambeeyeyba dagaallo ilaa iyo 12 maalmood ama 13 maalmood soconayay ayaa tacajub ku noqday gebi ahaanba dunida kadib markii si hal haleela ciidamadii militariga Ethiopia iyo kuwa Eritrea looga saaray magaalooyinkii waaweynaa ee ku yaallay gobolka Tigreega iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolkaasi, isla markaasina ay horay bishii Noveembar ee sanadkii 2020 uga qabsadeen ciidamada TPLF. Ilaa iyo hadda lama oga meesha awooddani ay ka timid, balse waxa uusan shaki ku jirin in caawimaad dibadeed oo hub iyo dhaqaalaba isugu jira ay heshay ay heleen ciidamada Tigreegu, kuwaasi oo u sahlay inay si dhaqso ah ula wareegaan gebi ahaanba gobolka Tigreeya, iyada oo ciidamada dowladda Ethiopia iyo kuwa Eritrea aadba moodo inay isa sii ogaayeen oo mar walba ay soo dhawaadaan ciidamada Tigreegu sida ay wararku sheegayaan ay horay uga sii baxayaan deegaanada ay ku sugan yihiin. dhinaca kale, xisbiyada qoomiyadda axmaarada ayaa si adag waxa ay uga jawaabeen hadalka ka soo yeedhay jabhada TPLF ama xoogaga difaaca Tigreega ee ku aadan inay gudaha ay u geli doonaan deegaanka axmaarada iyo dalka Eritrea. War ka soo baxay xisbiga barwaaqo laantiisa axmaarada ayaa waxaa looga hadlay hanjabaado dhowaanta ka soo yeedhay kooxda TPLF, waxa ayna ka hadleen hadal marar badan lagu soo celceliyey oo odhanaya xisaab ayaa axmaaro isugu keen laaban. arrintani ayaa ayna ku macneeyeen mid guud ahaanba shacabka axmaarada gooda iyo hantidooda lagu xalaalaysanayo, waxayna hadalladani kooxda TPLF ka soo yeedhay ay ku tilmaameen riya maalmeed. xisbiga barwaaqo laantiisa deegaanka axmaarada ayaa warka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in hadalladani istabajooga ah ee ka soo yeedhaya xoogaga Tigreega ay tahay mid si gaar ah loogula dagaalamayo dadka asalkoodu axmaarada u yahay islamarkaasina ka soo jeeda deegaanka axmaarada, taasina ay muujinayso in colaad gaara iyaga ay u qabaan. warkani uu soo saaray xisbiga barwaaqo laantiisa axmaarada ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in dhulka uu muranku ka jiro ee ay isku haystaan Tigreega iyo axmaaradu ee lagu kala magacaabo weelka Tekedhe, Talama iyo weliba Raya ay yihiin dhul ay axmaara leedahay, aysana ogolaan doonin in Tigreegu mar kale ay gacanta ku dhigaan. dhinaca kale, wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Ireland ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa ay ugu baaqeen in la isugu yimaado kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo xaaladda dalka Ethiopia gaar ahaan xisadda gobolka Tigreeya. xalay fiidka ayay jabhada TPLF ama TDF waxa ay sheegtay in ay la wareegeen gebi ahaanba caasimadii gobolka Tigreega ee maqala kadib markii ay magaalada isaga baxeen ciidamada militariga Ethiopia iyo maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Abiy Axmed uu dhowaanta u magacaabay gobolkaasi. wax yar kadib, dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ayaa waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac. wax yar kadib, dowladda federaalka Ethiopia uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac oo qura ah, waxayna xukuumadda Addis Ababa sheegtay in ay u tureyso shacabka gobolkaasi oo ay colaaddu saameyn ba'an ku yeelatay nolosha dadka caadiga ah. hase yeeshee, kooxda TPLF ayaa waxa ay ku gacansayday xabad joojintaasi halka dhinaca, waxa ayna sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalada ay ka wadaan gobolka Tigreeya iyaga oo wacad ku maray inaysan joogsanaynin ilaa oo ay la wareegaan qaybta ugu dambaysa ee xuduudda uu Tigreegu la leeyahay qoomiyadaha kale ee dalka Ethiopia. mas-uuliyiinta ugu sarsareysa TPLF uu ku jiro madaxweynahii dhowaan xukunka laga tuuray balse hadda dib u qabsaday magaalooyinkiisi Debrasion, Gabre Mikael ayaa soo gaaray magaalada Maqala, waxaana lagu soo warramayaa in iyaga go'aanka u dambeeya ay ku dhawaaqi doonaan, inkasta oo haddaba warka ay soo saareen ay ku sheegeen in aysan ogolaanaynin in ay xabaddu joogsato inta gobolka Tigreega uu ka baxayo askariga ugu dambeeya ama dhinaca Ethiopia ka imaaday ama dhinaca Eritrea. dhinaca kalena, Soomaaliya wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in heshiis cusub maanta lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo maalmahanba uu ka socday shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu matalaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo uu weheliyay guddoomiyaha gobolka Banaadir. golaha wadatashiga qaran ee doorashada Soomaaliya oo labadii maalin ee ugu dambeysay kulan uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u soo saareen
jadwal cusub kaasi oo doorashada Soomaaliya wax looga bedelayo isla markaasina fashiliyay ama meesha ka saaray midkii hore loogu heshiiyay golaha wada tashiga ee doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gudiyada doorashada loo furi doono tababarka isla markaasina ay dooran doonaan hoggaanka 30ka Juun ilaa iyo 5da bisha Julaay ee sanadkan 2021ka golaha wada tashiga qaran ayaa jadwalka cusub ee doorashooyinka waxa ay ku sheegeen in doorashada xubnaha aqalka sare la qaban doono haddu Alle idmo 5da bisha Julaay ee sanadkan 2021ka sidoo kale jadwalka ayaa waxa lagu sheegay in soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyagana la qaban doono 15ka Julaay ilaa iyo 10ka Ogos sanadkan 2021ka iyada oo doorashada xildhibaanada baarlamaanka la qaban doono 10ka Ogos ilaa iyo 10ka Sebtembar ee sanadkan 2021ka dhaarinta xildhibaanada labada aqal iyo doorashada labada gudoon ayaa iyagana la sheegay ayaa iyagana lagu sheegay jadwalka cusub in la qaban doono 20ka Sebtembar ee sanadkan 2021ka ugu dambeyntii golaha wada tashiga qaran ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 10ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021ka dhinaca kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxa uu isaguna si rasmi ah u magacaabay guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka gedo oo laga sugayay waayihii u dambeysay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa isaga oo ka duulaya heshiiskii 7-20kii may ee sanadkan 2021ka waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka gedo oo aysan ku jirin jubbaland roble ayaa guddigani u magacaabay waxa uu faray in si degdeg ah ay u hawlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka gedo iyada oo wada tashiyo lala sameynayo dhammaan dhinacyada dib u heshiisiintu ay khusayso ee gobolkaasi iyo weliba meelo kaleba ku sugnaan kara sida uu sheegay sidoo kale roble ayaa waxa uu sheegay in howlaha ay qabanayaan guddiga ay la jaanqaadi doonaan qodobka 3aad ee heshiiskii ay muqdisho 7-20kii may ku saxiixeen ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo la socda guddoomiyaha gobolka banaadir guddiga dib u heshiisiinta gobolka gedo ee uu magacaabay roble oo ka kooban 4 xubnood ayaa waxa ay ka kala socdaan hirshabeelle koonfur galbeed puntland iyo galmudug waxa ayna kala yihiin magacyadoodu kuwa kan lambarka wasiirka arrimaha gudaha ee hirshabeelle maxamed cali caadle lambar laba wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee puntland maxamed cabdiraxmaan daban cade lambar saddex wasiirka qorsheynta maamulka koonfur galbeed axmed madoobe nuunow iyo lambar afar wasiirka boostada iyo isgaarsiinta galmudug aadan cismaan xuseen wasiiradaasi ayuuna ra'iisul wasaaruhu u magacaabay guddigii dib u heshiisiinta gobolka gedo ee waayahan baa laga sugayay inuu ku dhawaaqo warkeenni habeennimana intaasi ayuu inagaga dhanyahay waxaana inoo ballana hadduu Alla idmo wararkeenna kale ay soo aadeen.